dadkuna xirsi u yaqaaniin nin ciraaq madaxweyne ka noqday ayaa waxa lagu been badnaa waanu faan badnaa fulana wuu ahaa baa la yidhi dibata nimankii carabeed ba waxay yidhaahdeen wararta magaca dibata wuxuu waxaa la yidhaahdayna waa barikadaab iska socon bay dhaha magaca abahaba lagu fulane wuxuu yidhi madaxweynaha waa taqaaniin rag ayaga ku oodanna waa taqaaniin buu habeen dhotalka ka jabay aan ka maqlay madaxweynaha waa naqaanaa waa runtiisa waxa weeye maalintii day xumadoobaaday ee soomaaliya iyo etoobiya heshiiyeen waa kii labada kaboodba ka cararay madaxweynuhu waana markhaati madoon maanta dhiga weyne waa nool yahay xasan guuro waa nool yahay ina mirihii waa khabaaraya waa nool yahay raggii maalinta rag badan baa noole maya dhiman taasaana madaxweynaha intaasaanu ka odhanaynaa kuwa ku odanayna waa xoday xodayna biyo ma celiyo waa la jiidhaa oo geel uu iska jiidhaa waxaanan weydiin lahaa isaga su'aal dhowr jeer waxaan maqlay isagoo leh kaaray jiray horta xirsi eesana ma ahayn weligiina ma arag bal xirsi uu kaarahan ku jiray ma madaxtooyadu taagnaa waa su'aal isagaan weydiiyey kelmaddaas halka waxaan ambaarin uga dirayaa maanta niman ku ciyaaray magacii la odhan jiray jilaaga labadaa nin magacooduna yahay imakala baxay jawaan iyo sooraan horta labada magacba waa koobi midna lama yidhaahdo laba nin oo aada u wanaagsan bay magacyadooda koobi garayaan nin waxa weeye maxamed diriya sooraan ninkii la odhan jiray oo taarikh dheer ku lahaa fanka soomaaliyeed midna ninkii la odhan jiray jawaan marna ahaan jiray kubishanka qaranka ee odaygaaba magaciisi ku shaqaysanaya hadda waxaan odhan lahaa labadaa nin odayaasha magacyadooda inbaa reer nabadgeliya laba nin oo sharaf leh ahaayeen maadhat waxaan maqlaayey iyagoo saxaafadda aada u caayaya maalmo hore iyagoo madaxa dhaqanka ku talax tagaanka iyadoo wax ka sheegsheegaya horta anigu waxaan odhan lahaa wuxuu maaha fanaaniine yaan la dhegaysanin ayaan odhan lahaa gebigoodaba taageerayaal bani waliba leedahay u taageerayaasheeda waxaan u sheegi lahaa nimankaasi waxa weeye waa dadka waa dadkii u sheegay raangalle raangalle magacaagu yuu noqon magacaagu mid xumaa ka maraka ah sida macawisaha qaar midba maalin yuu xidhan ya wax yaro walba caynkaasi iyo mujiqaada hawo dhiman horta mujiqaada ku hadlaa gebigoodaba waxaa la yidhi sigu marku ku dirbaanbataaciirta dabeeta fuudbu ku dhaca marka dambe siduu ciiru moodayo horta maantai ku darhaayno waxay baddoodii galeen saxaafaddii waxay soo mareen siyaasiyiinta waxay soo mareen dhaqanka waxay soo mareen dadka qaadkiibiya meel walba isku qaadeen maanta horta saxaafaddii inay baddeedii galeen oo caayeen waxaan leenahay war wuxuu fanaaniin maaha waa mujiqaaday ku hadlaan wax xishoonaya maaha waxa weeyaan waxay ka baxeen saxaddii gebigeedaba jiraanimada iyo fanaannimada ayay ka baxeen mobilada ka saaraan muraayadda markay soo galaan all ready yaa nimankaa la daawo nin baan odhan lahaa sababtoo ah waxay ku sifoobeen biriqaatayaal laashqaatayaal imaawalaawayaal war taariikhdooda in yar dib ugu noqdo horta haddaad maqashaan wajiku macaash waa iyaga ximadda leha wajiku macaash al awal iyaga weeye mid horta mid biyolu ahaa waan aqaanay midna kaaribu ahaa raxmaan raxiim allahuma salli calaa maxamed halkan waxaan kaga jawaabayaa oo aan kaga hadlayaa khudbad hadalkii ka soo yeeday ninkii la odhan jiray libaaxyada dhaqday ninkii libaaxyada dhaqday ee cali warracadde oo ku hadlay caqligii libaaxyada ee ahaa ama si kale haddii loo dhigo odhanaya noqonaya xayawaanka waxay ku yidhahdeen geenduurka marka middo midku kaal iyo cuno marka caqliga xayawaanka ama kaynta ama caqliga kaymaha oo kaloo ku hadlay waxbaan dilayaa waxbaan xidhayaa cali warracadde waa la yaqaanaa somalilan ayaa khaladka samaysay markii uu soo galay isagoo ah ninkii ahaa laayay dadkii jasiiro ku laayay xamar lagu laayay jasiiro meesha la yihahdo cali warracadde basaas buu ahaa wuxuu ahaa basaas weliba ku xun buu ahaa basaas ummadda gumaaday buu ahaa basaas somalilan iyo soomaaliya somalilan iyo ummaddee dadkeeda badhna xamar ku xasuuqay badhna halkan ku xidhay buu ahaa markii la soo daayey ee leni isaaqaa tahay ee uu waddanka yimi ee halkaa maxkamad lagu saari waayey lagu dili waayey inuu maanta aad dadka u hanjabo adeer xaq buu yeeshay xaq buu yeeshay imikale waxaan leeyahay caliyow annaga nalama hanjabo caliyow annaga nalama hanjabo xaniyaha aad noogu hanjabayso ee aad leedahay waxbaan ku dilayaa madaxa kaga dhufta askarta waa annaga adiga maaha aabbaha ma dhalin waa askar somalilana weeye hadday bilays tahay iyo haddii ay military tahayba way mahadsan yihiin boqolkiiba boqol bay mahadsan yihiin
هذا عدة حريان عدة دليان يلا يقانا هذا مد أتر ما رجع متهد علي وحنا رضا لها كد علي ما حمي كدرتا كليته علي أرتا ما حما سووا تروح ويان سووا حويان وأنا فقش وأنا بساسا شيء وأنا غف آد أوليته وحويان سدقيس علي وسدقيس صومال واحد هذا نصور كاقد ونصف كاقد شلي وحيات كهلسي طر هذا واحد كهلسي مركز أوضة بهاي مركز ودنا هاي يا مركي هذه مك إما كوارد ما يلا بكو عطين واحد كهلس أنا وش خلاف سين خلاف ما أذكر قلت ولقت ما تقول لكم رأيي حريق رجل يقول لي واللي يقول لي هذا كان خلاف كعب وري اتكلم كامل دمبيني هذا كدم بيجي وحنا نقول لها هذا يقول ملي ذي تي ما حمدي ولا يك كنت رسالة لي مكاري جاي مركب واحد كوسو شيء شيء عليهم أنا بس نبرو هين وده كان نقول سؤال جني سؤال لنا نلاقي كهني ما نبريم مدح بنا قدر ماتي تطبعات إلى بس الكلام خير كي يقول كليه قدر ماتي تطبعات إلى بس الكلام خلاص كليه فهم كي يقول قدر ماتي هذا يقول ما تأسو حيدتي هذا يقول أو أحكى قدر ماتي هذا يقول أبهر كل ما وقر كل من ما بساس هاي نما تسمال لنا نقول عشر توت هذا هو هلا صاحره هلا صاقبت عقد شغلين والله يوحى كودارتي وبالله يوحى كودارتي إن أنا عندنا حيل كرين هذا الحيل ما بساس يوم وقت كي يقول ماضي وأنا لو حرية وأنا لو محكمة دينية أرمي دتك أنت سيرو كل سيرو ولا جوه هستا كيس كاجي ولا يلا سوق على الدونا وارو إذا بسلام كورن الهارو إذا بسوا بسوا على وشوك ولا جو عري ولا جو دي وعلي بعين كنا وربساس تبغى قدك وحلي بساس كورن ماضي علي أنت سان كورن الله حكومة ده وقت جدول رمادي حكومة ده وقت جدول رمادي وحنا كل شيء جيّة جيل هذا أطيم هذا جيل أول على كم مارش تعمل حوالي هالشيء جيّة وجيل بعد أطيم أنا على كم مارش هروب على لو قشوي نكيم مدح ويا هن ترى أي مكان ليه لا بتيجوا الوقت جيل مركز كم مارش أنا هروب لقى لو قصور شو هروب كم يا قادة نساء سوى أسكت جسم مركز هروب على كرنت تمام أسكت جسم تمدح في وقتك أقول دم هذا نورك روك وقتك أقول دم هذا لحيل أعتقد بشي تشوم بكرة قا دكتات الشيء بوضعك حقوق لكم على قبضة ندعي لنا حقوق مال حكومين عضب عن كم مال هاي عضب كتيم هذا العض كي أنا كود ورنا شخصا نقول لك سريع دم بوضعك اللي سكول عسين ما يدي كل شيء تحسن ورا الله أنت تحسن ورا الله بده هوي لنا هذا سكديك أنا قدرت كم حبيس ما هذا جمع الحلاء عشور أنا قول هذا الشخص ما نهت عشور بحين ماي دولة درنا ما أقول سنين تذكر واحد لي ورا الدولة دوخت جينا وورد ما لي عشرة هب إحنا على كل لي الكاس هو كذي هنا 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 ورا عدي بس هالسنتين ما بيش قرصتي نك اللي يراه ده بورمدو وها سمارة كم مهما هذا بارك اللي هذا بارك اللي هذا دخسجو wuxuu ku dabaal barta ciirta ku dabaal barta waxaanu ku gubtaa fuudku ku gubtaa marka hore waxaan doonayaa inaan dadka fahamsiiyo oo u sheego ama aan uga siibo sida qooshka tinka ku dhaca looga siibo inaan horta uga siibo reerka uu sheeganayo ayaa rabaa reerka uu sheeganayo waa reer aan walaalnahay waxaan walaal ku nahay diinta islaamka aan walaal ku nahay waxaan walaal ku nahay abtirsimada aan walaal ku nahay waxaan walaal ku nahay deegaanka aan walaal ku nahay waxaan walaal ku nahay wax isku tarka iyo hiilka aan walaal ku nahay waa reer aad iyo aad u goba oo nasaba oo aan ceeb lahayn oo wanaagsan marka hore reerka uu magaciisa sheeganaya oo caynka waana mahadsan yihiin hadalladii ka soo yeedhay markaa cismaan ka soo yeedhay waan maqlayay mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha intuu imaka beryahan dambe oo dhan uu ku jiray saxaafadda beryahan dambe oo dhan wuxuu ka hadlayay arrimo uu dadka qaarkii ku duqaynayo oo uu doonayo sida suuska intuu u soo galo dadka dhexdiisa ina uu ummadda ilaahay ku kala dilo oo uu ismunaafaqad
isugu dhiibo waayahay isma waa kuma isbaan buur madowey waa kuma waxa weeye horta isbaan buur madow ilaa iyo imakan aynu joogno buur madow mooyaane weli aabihii ma naqaano ma garanayno dadka ilaa madkiina ma garanayaan waayahay markii aanu baagaroonkiisa dib u baarnay xansanayna waxaanu ogaanay inuu yahay lambar case siday noo sheegeen qoladooda uu reerka sulan yahay oo xilfi la yahay ayaa ay noo sheegeen waxaan idin sheegayaa cismaan horta marka hore waa basaas dowladda soomaaliya ka jirta ee taagta daran leh ayuu basaas u yahay iyo weliba dowlado kale oo ajnabiya markii horena basaas weyn muu ahaan jirin baa layidhi sida la sheegayo wuxuu ahaa basaas yaroo tuulooyinka dadka ka basaasa buu ahaan jiray waayahay waxaan intaa ku darayaa oo aan halkan maanta ka caddaynayaa cismaan horta marka hore waa fule waxaad jooga markuu nimankii goobta ahaa ee sacad muuse caayiye uu wax ka sheegayey ee uu ka soo qaxay daanta galbeedka Hargeysa raggii suuliga u kaadi geyn jiray daantan cidagalaha iyo ay degan yihin garxajisku ayaa maanta jooga oo markhaati ka ah marka hore wacankaas waa fule marka xigana waa basaas marka xigana waa munaafiq ilaahay iyo rasuulba buu ka go-ay mid ilaahay iyo rasuulba ka fogaaday weeye hadalladu ka hadlayay faraha badnaa shalay markii aan eegeegay waxaa ka mid ahaa dadkan cawaalo suqaar ka hanjabaya horta cawaalo suqaar dadka ka hanjabaya dowladda soomaaliya dowladdan meesha ka jirta waxa weeyaan dowladdii waddanka lahay ee macnaha loo doortay madaxweynihii magaalada durhaad ka tegey soomaalilan dhan buu madaxweyne u yahay wasiiradu soomaalilan oo dhan ayay wasiire u yihiin xukuumadda waxa weeyaan nin waliba waxa weeyaan waa dimuqraadi wixii la garan waayo waa lagu dhaliilayaa waana loo sheegayaa cismaanna dowladda makiil kama aha mas-uulla kama aha waxa weeyaan waxaan intaa ku darayaa maanta dadkan waxay ku wada fadhiyaan gogol nabadeed bay ku wada fadhiyaan waana dad tola waana dad islaama wax colaada iyo wax dhibaato u dhexaysana ma jirto saxaafadda waxtaa waan baarbaaray oo barcidda wax ka sheegtay reer wax ka sheegtay baan ayaan baaray ma jirto lama helayo calimaraxama wax laga sheegin habar jeclaan wax laga sheegin ciidagalaan wax laga sheegin dadku waxay ka hadlayeen un dhaliil in caydiid oo ay ku haystaan laba isagoo kale ah oo habaarqabayaali ay ku haystaan meeshii la siiyey dowladdii hore ee xukuumaddii hore riyaala siisay ee laga iibiyey boqolka goor labada habaarqabe isagoo kale ku haysta ayuunbay dadku ka hadlayeen laakiin cidina qolo iyo xisbiyo iyo shaksiyaad midna waxba lagama sheegayn waxaan ka maqlayay oo hadalladiisa ka mid ahaa markii aanu doonaynay xukunka ayaan ka maqlayay markii xukunka ay doonaysay qolada habar jecle ee madaxweyne silaaye uu sharaxnaaye ee uu mucaaradka ahaa kuwii lugta hayay ee uu ka fadhiyay waayey buu ka mid ahaa wuxuu ka mid ahaa ninkii bixiyey muhanad waa ninkii muhanad bixiyey waa ninkii sodaha guryahooda ku caayayey waa ninkii madaxweyne silaaye ku yidhi xafaayad buu sitaa xafaayad waa ninkii shirkii gar adag carqaladeeyey ee looga taagi waayey ee burburinayay buu ahaa maalinna umu soo dhididin oo lama halgamin oo xisbiga kulmiye waxba kumu tarin waxaan la gooyo iyo dhibaato iyo haydaaray ceeb ahayn haddana wuu sheeganayaa annagaa kulmiye ahayn oo la soo baxnay oo la dhacnay oo wax ku taray oo cod siinay laakiin isagu waxaa dhibaato ahayn kumu haystaan horeba soo xusay buur madow horta barashadiisu dadka waxa ugu horreysay maalintuu juujul afduubay oo 8 jira xabaash 19 markii laga soo furfuray 10 maalmood buu sii noolaa waa ogtihiin xabaashiisii baa weli sii cas laba ninoo saaxiib ahaa oo berisu yar gabiye baa wuxuu mid yidhi ayaa mid kii labada nin isu jawaabaya jawaabtoodii baa waxay ahayd wuxuu yidhi dhaxaan islaankaa furfuray faras magaalaa fiidkay xaroodaan raggaad furatay xaydoowe
هذا فدل هذا عدين هايس فدل حدينه وحولها هذا فدل هذا عدين هايس فدل حدينه فيلم ما نقولنا ولي حافظي وقفل يا موري اسمع بور مدوان يددك إلى متك يددك إلى فكرك عدبوا أفضوبي انتم مال وضع قليوا كفليني لكن وحبوا أصلاحين يا أيو هناك بك هذا يا كمان فلين ما أنت لو حوي هذا لنا كسوري وهذا لك في عيبة وهذا لهم مال كدعة وهذا له وحكدون يو معناها وحكدون يو مقرنا يسا يدون أي وحكد يبتو وحوي أنا وليبا وحكا تقي اسمع دلال الكلام بالله وكوغباه مركو روح أو دلال تلحولها لكن مركي دمبي وحبرتي وهذا يغنى دلال كدتك صوماليا مانتا صوماليا لو كوكو ستي أما بساس وهاو أما هكو صوت دير سدان وحمرقاتكا إن البساس تاي وصوماليا بساس تاي وهذيك الدفاعي وهذا الذي سواها كمل هاو الدفاعي باسبوركا أنا باسبور صومالي لا لا هذا بان كله فنا ودن كله هي باسبور صومالي لا لا هذا بان ودن كلها غوصي هي صوماليا كما غوصنا هدو بهي هي عثمان صوماليا صوماليا ندلالو دلال الكريم هي صوماليا هسك كبيرو halkan waxaan salaan iyo tacsi wada socota marka hore uga diraya saldanada guud ee Soomaarawal siiba Sultan Hassan oo ay xag xagasho iyo foolxumo iyo farafareen ay ka soo gaadhey Muuse Saamiri waxa ay ahayd gabay Soomaaliyeed baa ahayd ninkii loo jiray dalaayad baa gabay wuxuu bari ku tiri waxa lay bari waxa ay ulba laga qaday ninkii loo jiray ninkii loo jiray Absite ayuu hadal ninkii usha laga qaaday gudaha asmid laga keenay oo garac mooyaan wuxuu rimay gilgilada duqeytida ninkii oo ka soo gaaye gaadmiye ninkaan laga filayn gacan fudayd toona ee daata kubihiisa waa lagu gargaarayay horta gabaygaas ayaan u soo qaadanayaa arintaas markaas saldarada guud aad baan uga tacsiyeen in arinta foolxumada ee Muuse Saamiri kaga timi waxaan leeyahay Sultan Hassan haysaga dulqaado oo dadka suldaanka u tahay ummadda Soomaaliland hal fariin aan u dirayaa oo ku saabsan arinta Muuse Saamiri ama sida dadku u yaqaan Muuse Biixi waxaan idin leeyahay waxa la ininka hooyadii dilaa abaryartii had uma jiido waa ogtihiin oo ninka abtiyaashii annaga weeye hor noo soo laayay ama hor noo soo cunayba ama hor noo soo xagxagtayba maanta subar awl buu dhexmarayaa oo adiga arkayo subar awl wuxuu ku sameeyay wadanka arkaya qolada saacabka uu garaacaysa ama rajada ka qabta Muuse ha ku qoos qaadato wuxuu ku sameeyay abtiyaashi iyo tulki taasna waa qodobkaas halkaas aan kaga tagayaa waxaan kale inta ku dalayaa oo halkaan inta ku kordhinaya waxaan ogeyn saddex xisbi qaran bay ogeyn saddexdii xisbi qaran ay ogeyn xisbigii haraagi kulmiye iyo ninkii loo oran jiray Abu Lahab ama Faisal Cali Waraabe way isku biireen waxaana imaka campaigner baa waa xisbigii haraagi kulmiye waxa imaka campaigner u ah Abu Lahab baa u ah ama Faisal Cali Waraabe san nimbuu yaqaano waxa la yiri intaana halkaana intaasan dadkan intaas waxa weyn waa dareensinayo ummada Soomaaliland ninkii Faisal Cali Waraabe inuu ku biiray haraagi kulmiye inta waxaan ku darayaa oo qor ah oo kusoo gabagabeynaya hadalkayga biyadhicisu yahay alayhi salaatu wasalaam rasuulku alayhi salaatu wasalaam markii xilligii dawladu caalamka ay noqotay ee uu Maka joogay ee uu fidinayay diinta islaamka ayaa nin la duray ayaa xadiis laga soo wariyay wuxuu oranayaa anigu waxaan ahaa in dhalinyaro ah reer Najid baan ahaa wuxuu xilliga carabtu ay xashka timaado mushrikiinta carabeed weeye ayaa nabi maxamed baan arkay buu calayhi salaatu wasalaam aad u qurux badan oo carab ku dhex wareegaya oo wuxuu leeyahay laa ilaaha illallah war kelmadda ku dhawaaqa tufluxu uga guuleysanaysaane wuxuu dhawaaqay cawaran oo indha kala jeedjeeda leh oo lagu qalqalooca leh oo cirro weyn ayaa daba taagan oo wuxuu leeyahay waa beentiisa waa mid diintiisa ka baxay ilaahay buu keenay buu aad lagu carooday kaasa ku ruu waraadiga baasa cawaran ilaahay ku saliday inankan wanaagsane hadalku waxa sheegaya waa kuma waxa la yiri waa adeerkii waa Abu Lahab
بروفيسور جمال علي حسين إلى يوم ما أنتي وسياسة الصقلي حس أوركي لون شيء وعد وكبيرة كبيرة نسقي قرب كيسي كويس سياسة بربرين وبرك هذا مثلا حس كيسي صار نقطة أيها الدنيا أقول لها بنت أسان لي إنا وسعيد تشارك لي هذا إنا وسعيد واحد إنا وسعيد وقعت هدي أد فرجلين تكسومال إلا أن أصحاب تي تكدين ويدو ومدو لح كون غون ويدو واحد بدأ عاد سومال لكن ترد ما أنت هاد إم بي ما صارينا إم بي ما صاريا هدي له نفط النود أيه وحوي وأنا لقى وأنا دقت دون تاعي والناس ناسين دون تا إنا وسعيد وهم كود جيا ما تني أربعة حساب حوي نقاله وناسنا ولا ستا dadka ka Soomaaliland hafasaadin dhex u noqo saasan kugu la talin lahaa hadaa diidana wixii aad ka hesho adiga ay qaanaa anigu ah Sultan Maxamed Muuse Cune Faarax Deer ahna salaadinta Soomaaliland waxaan doonayaa inaan halkan kelmado ka ilaado dagaalkan ka soo cusboonaaday ama ka socda Puntland waxa ogtiin 19 sanadood in koonfurta Soomaaliya dagaal ka socday oo shabaab ka dagaalamayeen oo ay ka dhaceen waxyaabo badan oo laga xumaado Puntland maamulka Puntland ka dhisanay inta hiil ay u hiiliyeen iyo naxdin ay kana xariska daayay way ku farxayeen maalin qulmay tacsiyadeen waxa weeyaan waxaaba hoosta ka wadeen baa leeyahay oo ay ka dirayeen iyagu oo ay taa kula iyo mid dhaqaale iyo mid hubad mid hub iyo mid kastaba ay siinayeen qolada la dagaalamaysay dawladda hadii inta laga soo gudbo cidani ma kala dagaalamaysay ay u qeyla diray ka qeyla dhalaamin ay ka cabaadayaan waxa weeye oo inamada koonfur u direen baa ka soo noqday inamada koonfur u direen ee iyaga ka dhashay ayun baa ku soo noqday waxa weeyaan maanta sare ninkaadu hilo wadeen maanta ugu ku hiliyana deha ka suugina waxa weeyaan cidinaydin hilmayso cidinaydu ku marmayso soomaalina wuligeed bay istiraysay cid idinla dagaalamaysaana maryakana maaha ruushna maaha ingiriisna maaha waa inamada u dirteen koonfurta soomaaliya inay khalkhal geliyaan qolada koonfurta soomaaliya ka xigtana waxaan leeyahay meesha la abudla waxay ku tahay barmadow waxa weeyaan soomaalilan baa khaati ka taagan galmudug baa khaati ka taagan nimankaas waa niman khaati laga taagan yahay oo Soomaali barmadow ku agabigeeda magaca Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay shalay waxa ogeydeen waxa idin ku lahaayeen oo ay kala ilaacad ka sheegayeen iyo TV-yada in ay dawladda federaalka ka dambeyso ay soo dirtay waxa la dagaalamaya ma labadiina waxay ka codsanayeen in ciidan soo diraan labadaasna isma qabtaan marka waxaan idin leeyahay qoladiina reer Koonfureed Puntland in badan bay Soomaali xumaanteeda ka shaqeysay oo waxa weeyaan waxa abow tahay burburka Soomaaliyeed maantana waxa haya nafsi ba haya oo waxa weeyaan cuqubadu bartii lagu galay ayaa uu ku horodaaya carruurta ka leysan ninkii caanaha dabe beesha caalamka waxaan u sheegayaa hubka aad Puntland siisan hadii xabad siisan Soomaali oo dhan baa lagu dagaalamaya oo geliya shabaab baabna iibsan doonta waan iibin doonaan sababta maamul adag oo maanta control kama jiro oo waxan ilaaliya inta aan ku daraya iska daa inay idee Soomaali waxu taraalay intii ugu dambeysay waxay ogtiin inay ku mashquulsanay wax leeyahay 4.5 way sheeganayaan gobolaha shaqo ku lahayn Soomaaliland qayb ay sheeganayaan Kismaayo sheeganayaan oo 600 qolo Soomaaliyeed degan oo aanay shaqo ku lahayn bay dhabay sheeganayaan madax xamre way sheeganayaan gobolahaani lahayn bay damcayn inay wax ku booban waxa ligi la isboob jiray waa la dhaafay qolada Soomaaliyeed ee koonfurta waxan leeyahay oo kula dardaarmaya war qolada Soomaankoodi 4.5 bay ku lowday albaabada ka xidha waana maasad